gudiga qiimeynta xalinta deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbahaare ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gebagabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ahaa ee ay magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ay quseyso doorashada Garbahaare. Gudiga ayaa waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah, gaar ahaan kuwa ay quseyso arrinta deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbahaare, iyagoo ka dhageystay aragtiyoodii ku aadanaa maaraynta iyo habka ugu fudud ee ay ku dhici karto doorashadaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gudigaas oo warbaahinta la hadlay. Guddigu wuxuu dib ugu laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo magaalada Muqdisho, wuxuuna la wadaagi doonaa warbixintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kadibna waxaa qorshaheynu yahay in guddigu uu booqasho ku tago intii uu kasoo sameeyey Jubbaland magaalada Kismaayo oo kaleeto, iyadana inuu halkaas ka sameeyo oo aragtida iyo hadduu Ilaahay ku run yahay dadka kala duwan ee mas-uuliyiinta leh, eelaha muxuu ahaa daneeyaasha kaleeto, odayaal dhaqan leh, inuu ayagana inta tago aragtidooda ku aadan sida halkaas suurtagal ay ugu noqon karto doorasho lagu qabto. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in booqashadaas dambe marka ay soo dhammaato inuu guddigu warbixinta dhammaystiran oo ay la socoto kala soo jeedin uu u gudbin doono ra-iisul wasaaraha si madaxdiina soo dirtay ay go'aan ugu qaadato. Abshir Cabdi Abshiraysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.